dadweynaha ku dhaqan degmada xariirada ee gobolka sale loosaka telefishanka caalamiga ee RTL TV oo mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxa hadalada dardaaran iyo ducada badan hawada u mariyeen madaxweynaha cusub ee loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ku xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici iyagoona madaxdaasi loo dhaariyay xilka madaxtinimo ee jamhuuriyadda Soomaaliland kula dardaarmay inay dadweynaha ku hagaan nidaam ku dhisan cadaalad iyo sinaan isla markaana waxa ay dadweynaha reer xarad sheegeen inay xukuumadda madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ay si adag isu garab taagi doonaan isla markaana ay la shaqeyn doonaan haddaba waa kuwan qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo waxgaradka degmada xariirada ee gobolka Sale oo amurtaasi ka hadlaya anigoo ah aqoonyahan ka soo baxay jaamacad oo weli hadda aan wax shaqaan ahayn xukuumaddii hore ee weysan jiray siiraayo waxaan shaqo ka hayna ma jirin maxaa yeelay magac iyo reer ahaanba dadka loo shaqo gelin jiray laakiin maanta waxa aan sugaynaa inuu madaxweynaha cusubi uu wasiirada ku magacaabo ayaa tahay maahina maxaa taqaanaa waa shahaadada oo galban islaamayaa bahra aerial tv iyo gudoomiyaha xarada joogay cabdimajiid wariye cabdimajiid aad baan islaamaya salaam qaaliya iyo gudoomaha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat inta soo yar xaybsanaha waxaan hambalyo u dirayaa horta madaxweynaha iyo madaxweynaha ku-xigeen kala doortay Muuse Biixi Axmed iyo cabdiraxmaan cabdullaahi saylici hambalyo ayaan horta u dirayaa xafladda loo dhaariyey waa mas-uuliyad weyn oo qaranka loo ay u qaadeen iyo bulshada waxaan se rajaynayaa in mas-uuliyadda qaranka ay sideeda insha allah uga soo bixi doonaan ugu horeyn waxaan ugu ducaynayaa madaxweynaha shalay la dhaariyey iyo madaxweyne ku-xigeenkaba inuu ilaahay xilkooda u fududeeyo muddada shanta sanaha ee ay xilka hayaan insha allah inuu ilaahay ku asturo baan ugu ducaynayaa waxa kaloo aan talo ugu soo jeedinayaa madaxweynaha in sidii uu horeyba ugu ballan qaaday wuxuu soo dhiso xukuumad kooban oo tayo leh oo dadka wasiiro badan oo tiro badan uma baahno dalkuna uma baahno laakiin waxay u baahan yihiin waxqabad iyo in la geliyo waqtiga iyo hantida dalka ka soo baxaysaba dhanka waxqabadka in loo jeediyo wixii awal ku baxayay wasiirada tiraha badan leh marka xukuumadda ay waxaan fariin uga diraynaa ugaaska Beesha Ciise ugaas Mustafe ugaas Mustafe marka u horeysa salaan ayaan kuu salaamaynaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaan ku leenahay maanta waxaad joogtaa caasimadii jamhuuriyadda Soomaaliland ood ka soo qayb gashay dhaarintii madaxweynaha cusub ee jamhuuriyadda Soomaaliland annaga oo joogna degmada xariirad ahna dhalinyartii degmada xariirad waxaan kaa codsanaynaa ugaas in aad noo timaado ood soo marto gobollada awdal iyo selel ood soo marto cagta soo mariso hadda waxaan insha allahu tacaala samaynaynaa oon ugu ducaynaynaa madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici in ilaahay xilka ay qaadeen allaha nii fudaydiyaan leenahay keliya waxaan idin odhanaynaa dadka waxa weeyaan dhammaantii Soomaaliland cirif la cirif mas-uul baad ka tihiin bulshadana bini aadanka deeqima deeqda waxaa deeqda cadaalad unbaa deeqda cadaalad insha allah inaad ku maamushaan allow hoodiya nasiib allow nabad lagu hurdaa dhaqaal horow maraa adduunkuna haybsadaa aqoonsiga horey u hela hoggaanka allow ka yeel allow hoodiya nasiib hufnaan iyo daacadnimo halkuu shacabkoogu rabo dalkani ku hogaamin kara horsee diinta uga dhiga hoggaanka allow ka yeel allow hoodiya nasiib allow kuwa laga hor imin hantuu cunay laga hor odhan haraaga israacin kara hanjabo beel aan ku dayin horow socod lagu og yahay horow socod lagu og yahay aqoontii hore u rara haraaga israacin kara sidaa ku hogaamin kara hoggaanka allow ka yeel mudane madaxweyne waxaan kaa codsanayaa wasiirada magacaabaysi yay noqonin kuwa reernimo ay ku geeya qofka ayaa taqaanaa ku yidhaahda laakiin aqoon ku geeya dadka ayaa kaa codsanaya inaad keentid bulshada xariirad anigoo ah injineer maxamed xasan xadi madaxweynaha xariirad jooga hambalyo iyo gobaadin u diraynaa madaxweynaha cusub aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa waanan doorannay Beesha Ciise ee Selel iyo Awdal ah anigoo ka hadlaya magacuugana ku hadlaya waxaan doonaynaa ugaas Mustafe ina uu mar xaq iyagana uu soo maro
وهالكا إلائيو لوكايا إلائيو مكان سابورة ما إلائيو سيلا حريرة دول خاصة ده ودول كيسي وآبها وها وأدر شيء إنه سومر أنا كنت جين رهان إلهي بقى مهادلة مهاد إلهي بقى له مدح وينه عن دورنا إن وش قين إن بشيء هو كان بيجو صعدي ما هو قولي سن إلهي مهدي يمدحين في جينكي إن وش شلي قبدي قدام يسرد ما تي إلهي مهدي وعبد المجيد إبراهيم مؤمن أريال تي في حرير